لكن قبلك قبلك اللي بدأ يحي قبلك هناك يحي دانيك بيقول تصالق عطو صورة عيو هي صورة عم قال هذا نواصل معي سين تجيء يقول نواصل معي أنا وان بقى وط تدك ما بقى وط كان أدبر بقى سومن لما بقى يا فجأة وعطوك كرنت دون ثان لقطة وكرنت دون ثانو أما أبو كرنت دون أما ما تجدو كرنت قيمة كتبي ديو ما مرة واحد سيبوا ربيع خلنا نقول إحنا لو تيجوا بنبدي قفل وش دوين لها أما قفل ورت عاملة ورت عاملي أنك إياه بقرار كتشير ونظهري لا الله وده كن يسم فيك وأنا كرت عمري وأنا أمها نغينا دعائي ده هري بور بعد هذا كورن كفا فينا ما أنت حال مر ما كبحينا آه ما دام دين تانا سوها كيرين أنا جو كوه الله يأفكا دنيا رضا ما أنت سوى أشي بي مدرشان قروح لبدن وحن سجود يسجارة أم هذا علينا حلوانك حلوان محمد أبيب حلوان هو ما سنتهي ما كله هذا ما سنتهي مركل يراه الشالية ده ريبنتلان قبل كأوضل وحكبرته وحلاقي يا با إنه صباح صور أهداد بوك يقلن كلية ستة إنه صباح وحن حلوان كل شيء جينا قدوميها نو شيء جينا مرتدى كلنا نو شيء جينا إن شالية ده أرديد ويسنا هن تد بوك يقلن كلية ستة أي غيب كيهن هرمرك مجالة أي غيب كيهن هرمرك بنشدة أي غيب كيهن ده حقلك يوضن ولاشها قبل كأيدتك ويلك كبسومة يلي بويو أو كونفورت أكيمي بور متشوقة يكن هر يهواس كيمد يكن قرعة يجرو كيمد ماشان وح كتشوق وحوي والهاشي ودريمي ومجاله أن لقى حجن ومجاله وحوي دخل كده وح كل يهاي أنت نانو ما أنت ولا أقويها لا مانك يبحان ومانك يقلي جبيان تام على كتخرجان واجب كسارا وحوي يهاي حق اللي يقول يهاي وحوي إني كغب قاتل هرمك مجاله تصالة وقعتنا قبل الذي أكون لقنا إنسان iyo dadkii inaad wixii gobolkan ka jira aad geysan bal idinka baahan yahay waayo dadku waxyaalo badan ba jira oo aanay ogeyn oo dhabta ah oo halkan ka jira oo dadka waxa laga yaabaa xagga loogu sheekeyo oo wacyo macnaha siyaasadeed oo iskhilaafsan markay dhacaan in la yiraahdo gobolkii saasa jirta waxa jirta laakiin gobolkan gobolkii nabad yahay gobolkii wanaag yahay daaniga baa igu tusaal qaado waxaan joogaa imika 12 sano waa 12 sano si galaysa ma garad sana iyo toban sano si jeegaysa walaalkay waa jooga ganacsi bu ku leeyahay meherad bu ka furtay meel meel kale uma dhaqaaqin anaba socod bato marmar barigi iyo baran garow uu shaqo tagay mar meelaha uu shaqo tagay jirtay laakiin si reerkayga sidii buu u dagan yahay waxa leenaa xil diwaan allah ka awal mariyo insha allah sharaftay gobolkaaga noogu sharaftay waxa rabaa inaan uga faa'iideysto hal kelmad ama laba kelmad aan ku yiraahdo bulshada gobolka waxaan idin nahay safiiraan idin nahay hawaye milgaha iyo sharafta alxaq aan ugu tusteena bulsho idan u tagin arag is aqoona baan idin kaga geeyna waxaan nolosha waxaan ogaataan inaad quluub ku beeranaan doontaan idinkoona gobolkoodi iyo deegaankoodi ugu tagin hawaye qiimahaas iyo milgahaas gaarka aad leedihiin waa mid bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer awdal uga soo ilaan jirteen wiligiin waan idin ku bogaadinaya arunin butlaan inta ku leekaaday baan halkan waxaan imid 2012 kii baa igu horeeyay Soomaaliland inta kale nolosha xagga san soo qaadanay iyo family-ko dhan ilaa imikay jiraan caruurteeda iyo reerkay garaway ay joogaan marka mar walba waxa la cid gobol Soomaaliya meel kastu qofku habeenka uu gobolku ugu dhaco waa gurigiisa xildhibaanku aad iyo aad buu maasayho masuuliyad weyn oo de gobolka iyo degmadaba saarnayd ayuu maanta waajibaadkeedu gutayo waxaas u keenay dhalinyarada kasoo jeeda dhulka Soomaalida digto meel kasta anagana sharaf bay nootahay idinkana sharaf bay diintahay oo taas waxay cadeynaysaa inaad noo tirsan tihiin inaad noo tirsan tihiin bay taas cadeynaysaa xildhibaankuna rumahaanti degan wax laga doortay gobolkan awdal oo de gobolko dhanba laga doortay dadka uu matalo ee de mas'uuliyadooda hayna qaybad ka tii maadaama deegaankan aad shan sano iyo ka badan aad ku noolaanaysaan marka boorama waxay kaga duwan tahay dhul badan oo Soomaaliyeed oo gobolada kale ee Soomaalida in ay dadka soo dhaweeyso ilbaxnimo dad nabadeed oo waxbarasho ku sii jeeda weeyaan waxana keenaysa arintaas in dadka soo dhaweeyso ilbaxyadii hore ee Saylaciyo ee dawladihii hore ee waqtiyo kumanaan sano ka hor joogay iyo dadka dad beerelay ah ayaa kanaysa in dadka la soo dhaweeyo dad maashatiin farxad bay noo tahay inaan anagu idil kulanno
annagu dad Soomaaliyeed banahay sawracaygu iyo sawrac magaaladeena waa Soomaali si jireeyaguna waa Soomaali kaliya tan inta Soomaali u dhawdu ku kala duwantay weynu kala duwanaa inta siyaasada weeyii ninkani waa nin saldaraddi ka soo jeeday isagoo dawa oo ceer gaabi iyo waysna hal sagal qaran halgiisan wada joognaa iyo boorama iyo wada joognaa nimba yiri marka jacada dhiganeenay nimba kaftano wuxuu yiri niyo marka soo bilowno magaalada ka soo bilowno asoomaan la soo galno la saanad baan ugu horeeyso seenay buuri marka ma jidan idaan waa ku ma jeerteen wayna gartaan buuri inaan nahay buuri ma gartay deedna waa soo dhaafna waan la weydiiyay qolmadii kan buramayno barbara hargeysa buuro marka nimaadno qolana la weydiiyay buuri dadka meesha magaalada socda ya ee lugayna iyo shaqo tagay ardayda madrasada ku socdo ma ka midnaay buuri farxad bay noo tahay anaga inaan dadka tilmaan taalaanahay inaan dadka madartay deeqoladoodu muhiim ah qofku waxa muhiim ah waxaad wada qabsanaysaan iyo saad wada noolaanaysaa baa muhiim sharaf bay noo tahay ay magaaladu tahay inay dad arday inta leeg iyo ka badan ay joogan magaalada waxaad ku soo kordhisaan dhaqaale waxaad ku soo kordhisaan magac waxaad ku soo kordhisaan tayo waxaad ku soo kordhisaan tiro markaad qalin jabisaanna intiini hore qalin jabisaan markaas qulad ka yeyay ragii kalaba war fiican bay naga qaadeen sidaan isku weegnahay sidaan u walaalnahay saas ku diintana saas ku dhaqanaba inuu walaalona cid shan jigeena doori kartaana ma jirto hilba wada dhashiyo hayb qureennahay marka ugu horeysa reer Buurama waxa leeyahay marka arday uu ku yimaado ka yimaada gobolada Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed ka yimaado waxaan jeclahay marka ardayga idin yimaado ADD sabad idin tuso dee si arday badan magaalada u timaado qiimaha surwaalkana ka jabiya kashaarkana ka jabiya guryahana ka jabiya waxaan leeyahay ninka doonaya inuu ciyaalkiisa qurbaha ka keeno ee uu halkan keeno ama ninka doonaya inuu jaga iibsadana iyaduna waa la mid ah laga jabiyo jagadaasan leh waayo adduyadu anu waan baqaa wadanka dadkan waa baqaa wadankan aad baan ugu baqaa Soomaaliland baan u baqayaa Soomaalida kalena u baqayaa waxaan ugu baqayaa dadku way sii yaraanayaan markastood yaraato qoomiyada kale ayaa ku qabsanaya dhaqaaluhuna wuxuu yaallaa dad faqriga kama baxaan ilaa tiradoodu ay korto magaaladan haddii dad badan yimaadaan dhaqaaligu koriya sidaa darteed waa in soo dhaweyntu badato waa in ilaalinta nabadgelyadu badato waa in ixtiraamku bato waa in qiimuhu bato waa inuu jiro qiime la yaqaano oo la yiraahdo qiimaha ardayda ka timiday Puntland ama koonfur Soomaaliya ka timiday waa inuu jiro dee waa ka magaalada waa magaaladiinii waa haddii kadibna maad aragtay waa arki doontaan intaan ka badan baa dareemi doontaan dadkan imika maad aragtay markay idin daawadaan ay arkaan ay fariintaan u dirnayna way dhageysan doonaan reer Buurama oo dad wanaagsan weeyaan oo sharaf leh weeyaan way dhageysan doonaan way idin ilaalin doonaan waxa idin ka dhimanna way idin samayn doonaan qodobkan ku dardaarmayaan waxa weeyaan ragga waxaad ku garan doontaan luqadda ku garan doontaan oo ama boo ku garan doonaan ama majid ku garan qiimaha ka jabi aad iyo aad badan maasantihiin.